madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada badda ee waddanka Mareykanka ay marinka hormis ku soo rideen diyaarad aanay cid wadin oo ay lahayd waddanka Iran. Waxa uu sheegay in markabkaasi US Bogos uu istifaacay Khamiistii kadib markii diyaarad aanay cid wadin ay u soo jeesatay xagga markabka. Iran ayaa sheegtay in aanay wax war ah u haynin in diyaaradda aanay cid wadin ay ku burburtay bishii Janaayo. Iran ayaa waxay soo riday diyaarad aanay cid wadin oo uu leeyahay militariga waddanka Mareykanka oo isa aagaasi maraya. Goorsi horeysa ayaa Tehran waxa ay sheegtay inay qabatay markab ajaanib ah oo nooca shidaalka qaada ah iyo 12 shaqaale oo saarnaa axaddii shidaal si qarsoodi ah looga saaray gacanka. Mareykanka ayaa Iran waxa uu ku eedeeyay in marinka maraakiibta caalamiga ah ay ku weeraraan maraakiibta shidaalka qaada. Bishii May, Tehran ayaa iska fogeysay eedahaasi loo jeediyey. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa waxay soo shaabixeen cabsi in quluubta qulqultooyinka Mareykanka ay goboladaasi ka dhacaan. Madaxweyne Donald Trump isagoo ku hadlaya aqalka cad ayaa waxa uu yiri, waxaan doonayaa inaan qof walba u sharaxo dhacdada maanta ka dhacday marinka Hormuz oo uu ku lug leeyahay markab dagaal ee US Bogos. Markabka Bogos ayaa waxa uu iska difaacay diyaarad aanay cid wadin oo Iran ay leedahay, taasi oo aad ugu soo dhawaatay masaafo dhowna u soo jeesatay iyadoo diyaaraddu iska dhagatiraysa baaqa ah inay degto sida aanay halis u gelin badqabka markabka iyo howlwadeenadiisa. Saarnaa si degdeg ayaa diyaaraddii loogu burburiyey. Tani waa tallaabo daandaansi iyo cadowtinimo ee ugu dambeysay ee Iran ku qaado maraakiibka ka howlgala biyaha caalamiga ee Mareykanka. Waxaanu xaq u leeyahay askarigu inuu difaaco qalabka iyo danihiisa. Washington ayaa goor sii horreysay waxay sheegtay in Iran ay qasab tahay inay si degdeg ah ku sii deyso markabka shidaal qaada oo ay sheegtay inay qabsa. Warbaahinta qaranka Iran ayaa waxay soo xigatay ilaalada kacaanka Iran oo sheegaya in markab waday 1 milyan oo litir oo shidaal ah qarsoodi halkaasii oo laga soo saaray. Warbaahinta qaranka ayaa markii dambe waxay daabacday muuqaal laga duubay dooni dheereeya oo Iran leedahay oo ku dul wareegaya markab ku socdaalaya calanka Banow. Markabkaasi ayaa waxaa lagu qabtay koonfurta jasiiradda Lakes ee Iran, sida ay Iran sheegtay.